gudoomiyaha guddiga ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada Soomaaliland waxa uu sheegay inay wadaan qorshe ay ku tiri koobayaan hantida guud ee haystaan saddexda musharax ee Soomaaliland uga tartamaya xilka jagada madaxweynenimo ee doorashada la filayo inay dabayaaqada sanadkan ka dhacdo dalka. Waxa warkaasi noo haya wariye Cabdiraxiin Axmed Mahdi. Gudoomiyaha guddida dabagalka ee ilaalinta hantida qaranka xildhiba Naasir Cali Shire oo maanta wariysi gaar ah siinay TV-ga Kalsan ayaa waxaan weydiinay maadaama oo lagu jiro xaalad kala guur ah siday guddi ahaan ugu diyaar garoobeen ilaalinta hantida qaranka. Waa kan isaga arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yiri wada shaqeynta cusub ee ka dhaxaysa iminka golaha wakiilada iyo hanti dhowraha guud iyo guddiga loo yaqaan guddiga kahortaga musuqmaasuqa. Runtii waanu kulanay fadhiyaan lahayn maalmihii dambeysay oo dhan oo si fiican baanu ogreynta ugu hadlaynay. Waxaana ka warhaysan talaabooyinka ay qaadeen hantida dhowraha guud ee ku saabsan ilaalinta baabuurta. Anaguna talaabada si gaar ah aan u qaadeynaa maalmaha soo socda waxa weeye inaan la kulanno wasaaradda maaliyadda. Oo markaa wasaaradda maaliyadda aan ka wada hadalno arrimaha ugu muhiimsan ah sidee loo ilaalinayo hantida qaranka saddex bilood dambeysa. Waa ka warhaysan in doorasho dhacay 13-ka bisha November ee soo socota. Saas darteed waxaan doonayaa inaan tacaalo in qorshe cad oo meel yaalla oo lagu ilaalin karo hantida qaranka si aan loogu takrifin muddada kala guurka ee kooban ee soo socota. Baan qorshe inaan wasaaradda maaliyadda iyo madaxda inaan ka hadalno. Runtii waxaan u aragnaa anagu in kow in xayiraad la saaro wax alaale wax muddo kala guurka wax alaale waxa ku saabsan inaan hanti qaran oo la iibin kara aanay jirin muddada kooban marka laga hadlayo ama dhul ama meel ama whatever wax kasta ahaato. Waxaan kala leenahay lacagtu haddii gaadhayso xaddina iyo nafteeda in la xakiyo muddo saddex bilood ah. Qorshayaal baa noo yaala runtii aan wasaaradda maaliyadda ka hor dhicmayno inaan markaa meel sargino. Sidoo kale waxa uu gudoomiyuhu ka hadlay bal fikir ahaan waxay ka qabaan in la diiwaan geliyo hantida rasmiga ay leeyihiin murashaxiinta ku hirdamaya doorashada Soomaaliland. Waxaanu arrimahaasi kaga jawaabay sida tan. Arrinta ku saabsan waxaanu runtii laba jeer kala kulanay komishanka doorashooyinka NEC si fiican baan isugu afgaranay sanadkan inay ka duwanaato labadii jeer hore ee la doortay dalkan jamhuuriyadda Soomaaliland laba doorasho hore ka dhacday oo madaxweynenimo iyo madaxweyne ku-xigeenimo. Tan saddexaad waxaan filaynaa inay ka duwanaato. Waxaan doonaynaa in la diiwaan geliyo hantida ay leeyihiin musharaxiinta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ee qarankan ee Soomaaliland. Tan waxaa si cad u cadeynaya ma waxa guddi ay waatan ma wax cid gaar ah waatan ma wax dan gaar ah lagaleeyma. Waxaa si cad u cadeynaya qodobka 28 ee Jamhuuriyadda Soomaaliland faqradda 9aad. Waxay si cad u sheegaysaa in la diiwaan geliyo musharaxa madaxweyne iyo madaxweynka hantiisa. Taas waa talaabo aad u fiican. Waxaan qaranka u horseedaysaa in la yareeyo ama la soo koobo ama musuqmaasuqa laga hortago oo markaa ninka madaxweynaha hantida la soo galay hantida la soo galay qasiga madaxweynaha loo yahay marba ka baxayna loo yahay wuxuu kala baxay. Taas cadeynaysa markaa runtii mustaqbalka qarankan toosinaysa. Kaanagu guddi ahaan waan ku adagnahay qodobkaas. Waxaana insha Allah tacaala maandow isugu yeedhi doonaa shirar saddex geesooda ilaa xeraliyaha guud, hanti dhowraha guud, maxkamadda iyo daqooyaha NEC saddexda insha Allah tacaala ballamaha baan naga dhexeeya. Waxaana filayna maandow inaan war cad ka saar doono arrintaas si loo dhici doonto insha Allah. Cabdiraxiin Axmed Mahdi, Kalsan TV, Hargeysa.